waxaanu wanaagsan daawadeyal idilkinba meel kasto aada joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falankeynta xogta caalamka waa afari tobanka bisha februariy sanadka labakun baabaatan daawadyaal barnaamijkeenan qodobada aynu dirada ku saari doonno hadii allaha awood leh uuraali ka noqdo waxaa kamida ruushka oo hubkii burburin lahaa magaalooyin badan oo ukreina geeyey furmaha hore ee la doonayo in dagaalka laga qaado nooca hubkan iyo waxtarkiisa ayaan barnaamijka ku eegi doonaa sidoo kale dawadal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doona hadii allaha awoodaleh uu raali ka noqdo maraykankana oo isaguna ukrain siiyey hub la sheegay in uu horay guldaradii afganistan ee ruushka sabab u ahaa mar kale daawadayaal soo dhawaada aangcusubtjans nqtdaugu horea madsnit iyadoo weli ay socoto xiisada udhexeysa ruushka iyo ukrain islamarkaana laga cabsi qabo maalinta berita ama maalinta xigta ruushka inuu weerar culus ku qaado wadanka ukrain ayaa hadana waxaa soo baxaya ee hub urursiga dhinacyada ay sameynayaan iyado lagu soo waramayo ruushka in <UK> hubka burburin doona magaalooyinka ukrain uu geeyey aaga hore ee dagaalka waa hadii uu duulaan qaade gantaalada ayaa door muhiima ka ciyaara dagaalada dhulka kuwaasoo jab xoogan gaarsiiya cadowga kasoo horjeeda waxaana gantaaladaasi ugu horeya oo kaalmaha hore ku jira qoriga ruushka farsameeya ee loo yaqaano tos a eh. qorigan ooleh dhowr dhuumood doh oo isku garab yaal almarna ay ka dhici karaan dhowr gantaal ayaa awoodu leh inuu secemayer gudahood ku gubo oo uu ku baabi'iyo dhufeysyada cadowga iyo magaalooyin dhan tos a wuxuu awood u leeyahay in lix ilbirqsi gudahood uu ku rido afagantaal halka gaariga taageerada ah ee la socdo uu sido aagantaal oo kale oo loo diyaarin karo in la rido wareeg kale oo gantaalo ah si dagaalka loo sii wado gantaalada waxa ay dadka qaar la barbar dhigaan hubka nucleyer kuwo kalena waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay kan ugu halista badan ee wax burburya ruushka wuxuu u isticmaalay dagaalada afghanistan gergnia iyo suuriya sidoo kale wuxuu door muhiima ka qaatay dagaalkii dhowaan nogorno karabakh ku dhex maray azerbajan iyo armeniya walow halkaasi taariikh loogu soo dhigay hadda wuxuu ka mid yahay hubka uu ruushka u daabulay xuduudda ukrein si uu magaalooyinka dalkaasi dhulka ula simo gantaalada ka dhaca qorigan ayaa leh awood dab oo aada u burburisa waxaana ka dhasha holac aada u daran markiisii hore waxaa sameeyey oo ikhtiraacay midowgii sofyeeti waxaana ka dhaxlay dowladihii dambe ee ruushka hadafkiisii ugu horeeye uguna dambeeyey waa burburin guud oo aan waxba laga tageen markii ugu horreysay oo la sameeye waxay ahayd bilowgii sideeta maadkii madaxyada ku rakiban madfacan keliya maahan mid xambaarsan qaraxyo ee sidoo kale waxaa ka dhasha heerkul aad u sareeya oo burburiya aagga uu ku dhaco oo dhan awoodda burburinta gadaalkan waxaa laga dareemaa marka uu ku dhaco goob xiran gaar ahaan godadka iyo sidoo kale tanaliska maxaa yeelay marka uu qarxo waxaa ka dhasha uuro kiimika ah oo ku faafta hawada taasoo suurtagal ka dhigaysa in holaca uu ku faafo godadka iyo sidoo kale dhismayaasha ka agdhow goobta lagu dhuftay iyada oo ruushka ee hubkaasi uu geystay furimaha hore ee u weerarka ka qaadi doono ayaa dhinaca kalena maraykanka waxa uu isna e, ukrain siiyey e, gantaalo casri ah iyo sidoo kale e, madaafiic loogu talagalay in ruushka lagu dhabarjibiyo kuwaas oo la sheegay in khasaaro ay soo gaarsiiyeen ruushka e, dagaalka afghanistan sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka maraykanka ayaa ukrain waxa uu ku wareejiyey gantaalkii u sababta ahaa in ciidamada soofyeetka isaga baxaan dalka afghanistaan dabyaaqadii sagaashamaadka gantaalka lasiiya kif ayaa walwal xoogan ku haya ciidamada ruushka ee isku diyaarinaya inay ku duulaan ukrein waxaana suurtagala inay sabab u noqdaan in fashil ay kala soo laabtaan yukrein taasoo fadeexad iyo ceeb ku noqon doonta sidoo kalena ruushka ka dhigi doonta mid aan la tartami doonin maraykanka iyo shiinaha gantaalkan oo lagu magacaabo stinger ayaa sumcad weyn ku yeeshay waxtarkiisa dagaalkii afghanistan <muchas> ee ka dhanka ahaa gumaysigii sofyeetka waana mid ka mid a gantaalada lidka diyaaradaha ee ugu caansan waana mid fudud oo garbaha lagu qaado waxaana uu ahaa hubkii ugu caansanaa ee ka caawiyay xoogagii gobonimo u dirarka reer afghanistan in ay dalkooda ka eryaan ciidamadii soofyeetka sidoo kale gantaalkan garbaha laga rido ayaa bartilmaameydsada si gaarah diyaaradaha jooga hoose ku duula iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxaana farsameeya maraykanka marxaladihii ugu horeeyey ee lagu sameeyey gantaalkan wuxuu soo bilowday kunsaaa boqoyoidankii waxaana si dhabha loo soo saaray loona hormariyay a ootoatmeeyadii dhirarkiisuna waa adhibicabaooton mitir miisaankiisuna shan iyo toban dhibictoddobo klgm sidoo kale madaxa gantaalka ayaa culayskiisu dhan yahay saddex kilo garaam xawaarihiisa waa mid aada u sarreeya waxaana habka kicinta ee motoorka gantaalka uu ku shaqeeya shidaal adag iyada oo kor usii qaadaysa marxaladda koowaad marka la rido stinger uma baahna dayactir goobta dagaalka sababtoo ah gantaalada iyo dhuuntiisaba waa kuwo isku dhafan oo isla socda marka la rido ilaa uu ka gaaro hadafkiisa washington ayaa afghanistaaniyiinta siisay gantaalkan intii uu socday duulaankii sofyetka ee dalkaas waxaana u suura gashay inay ku burburiyaan ilaa laba boqol iyo toddobaatan diyaaradood iyo kuwa qumaatiga u kaca ruushka dhanka kale saddexda dal ee la isku dhaho dowladaha baltica waa estonia latvia iyo sidoo kale lithania ayaa horey ugu dhawaaqay in ay ukrain siin doonaan habab lidka taangiyada iyo gantaalaha lidka diyaaradaha iyo sidoo kale qalabka lagama maarmaanka ah si kor loogu qaado awoodda difaaca militariga dalkaas haddii uu ruushka kusoo duulo ruushku markan waxa uu u muuqdo laftigiisu inuu yahay mid aada u diyaargaroobay isaga oo filan kara gantaaladan in ukraina la siin doono waxaana taas bedelkeed ay ka dhigan tahay mar haddii uu kusoo dhiiranayo in uu weerar soo qaado in sidoo kalena uu diyaarsaday wixii uu gantaaladaasi kaga hortegi lahaa ama uu isaga difaaci lahaa haddii taasi ay dhacdo maraykanka ayay markiisa fadeexad soo gaari doontaa oo gantaalkaasi laga awood badyo sida ay hadda wax ku socdaan ilaa iyo hadda xal nabadeed looma jeedo ukreenna ilaa iyo hadda iyadu waxa ay ku dadaaleysaa sidii loo baajin lahaa duulaanka ruushka uu doonayo in uu kusoo qaado wadankeeda iyadoo dowladda ukreinna ay la hadleyso dalal badan iyo sidoo kale ururo caalami ah si looga hortago weerarka ruushka uu damacsan yahay inuu ku ekeeyo wadanka ukrein inkastoo dagaaladan aan la saadaalin karin bilowgooda iyo dhammaadkooda haddana maraykanka waxa uu sheegay in la filayo ruushka in, in weerarkan uu qaado maalinta talaadada oo beri ku beegan ama maalinta xigta ee arbacada taas oo aan la ogeyn suurtagalnimada iyo run ahaanshiyaha hase ahaate haddii taan ay dhabowdo oo weerarkan labada maalin gudahood lagu qaado waxay xaaladu noqon doontaa mid cirka isku sii shareerta dagaalkuna waxa uu noqon doonaa mid aduunka idil uu ka sheekayn doononabadgyoaaamu um waramatahi arakaatu